dowladdaasi Kiiniya ayaa codsi ugu dambeynaha u diraysa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ACJ ay kaga dalbanayso hakin aan waqti la'aan ah oo lagu sameeyey dhageysiga kiisaska badeed ee kala dhexeeya dowladdaasi Soomaaliya. Warqad codsi ah oo ku taariikhaysneyd 24-kii bishii Abriil ayaa Kiiniya waxay kaga dalbanaysaa in kiisaska si rasmi ah loo joojiyo sabab la xidhiidha caabuqa safmarka ee COVID-19. Kiiniya waxay ka codsanaysaa maxkamadda inay hakin aan waqti lahayn ku samaysay si wadista kiisaska islamarkaasina ay ogolaatay maxkamadda inay waqti cusub ay ku hesho markuu ururka caafimaadka adduunka WHO uu si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu ka dhammaaday dunida caabuqa safmarka ee COVID-19 ayaa lagu yiri warqaddan kasoo baxday Kiiniya. Cudurka COVID-19 ayaa la rumaysan yahay inuu qaadan karo ilaa 2 sano inuu dunida lagaga cirib tiro. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ogolaatay codsigii dib u dhigista kiisaska, haddana Kiiniya waxay diiday hakinta aan muddaysnayn, waxaana ay kiisaskaasi ogolaanaysa in dib loo bilaabo bisha Maarj 2022. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeedana isku dayeysay inay hor istaagto in kiisaska ay gebagabayso ee dib loo dhigayo, iyadoo ay codsanaysay in lagu qaado habmaqal iyo muuqaal ah, balse kuma aysan guulaysan. Murankan badeed u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kiiniya ayaa in muddo aba la hadalhayay, isla markaasina la isweydiinaya halkee buu ku dambayn doonaa. Xamse Dabaari, Telefishinka Star, Hargeysa.